بسم الله الرحمن الرحيم وحمان تشرف وينو اه يدو مان الجمعة تهي انا نفسو دو وينو قرون كجرال محمد أبشر المغالة القروة رئيس الوزارة دولة الفدرال كالصوماليا مدنة حسن على خير يوفتي بالارن ولا السعودي يدو مالنت برئة هدي إلى هيدا كدقو وكبلا من دون الشر وذا تشئة ويالن دونان xubnaha dawladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dawladda federaalka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadii la hayd mushirkaas oo ah wada tashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah intaas ayaa maanta hadalkeenu ku kooban yahay soo dhaweyn iyo bogaadin ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan rajaynaynaa muddada halka la joogo in wada hadal iyo shir wanaagsan oo umadda maslaxadeeda iyo danteeda ku jirta aan halkaas madaxdu ay uga wada qayb galaan oo mahadsantahay.